دوكسيغو هو صدح السيدكو اي مقالة دبرعو ايا مناسبات سيغوتين او قبطي ارده سند كانو فري سنة سا امتحان كشهادي غاية فصل كسيداداد اي دوكسيغا سي مناسبات بلارانو دوكسيغان اكو قبصدي هول كتاما عادة قوليس ايا واحو غورين باكاهد لاي مامولاها دوكسيغا سي عبدالقادر محمد عبداللهي iyo masuuliyiinka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyagoo ardayda faray hadalay isugu jiray dardaaran iyo dhirigelin ee ognaa ama taaganahay waa inaan u mahadnaqno ama inaan garab istaagno ardayda marka class 8ka ee sanadkan u fadhida marka iskuulka Sidco iyadoo shan dufcadood ka horeeyay oo ay hore ka baxay iskuulka Sidco qoladan maanta waxay noqonayaan dufcadii marka lixaad ee marka uu fariisato imtixaanka shahaadiga ee 2000 iyo marka 2017ka 2018ka class maanta baxaysa ee rajaynayno in marka guul uu aan iskuulka u soo hooyaan in macnaha waxa ay ugu la yimaadaan dadaal ee aqoontooda in marka intaa ka sii kordhiyaan oo aqoon ahaan dadaalkooda marka la ka sii wadaan la sii sagootiyo saaxiibadood qolaba qolada ka horeysana ay heegsato waynu baraaraynaynaa waynu bagabagaynaynaa waynu bashaashaynaynaa waynu bogaadinaynaa fasalka sideedaad insha allahu tacaala inay iyaguna maxay tahay hoggaanka inoo qabtaan meel wanaagsan ay inoo gaaraan insha allahu tacaala way halkaa ka sii wadaan had waa maalin igu qaaliya waxay idiga taa ardayad iminka ardayda ka baxaysa sanadkan eydka ah waxaan ka mid ahaa macallimiintii iskuulka muddo hore laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydii geejiga iyo garaastuuga iyo garaaswanka aan uga bilownay inaan maanta aydhkoodii aanu joogno oo ay garaasay noqdaan marka koobaad waxaan bogaadin iyo mahadcelin baa u soo jeedinayaa ardayda fasalka sideedaad ee insha allah waynu rajaynayno in ay u fadhiisan imtixaanka shahaadiga ah waa inaad samaysaan maxay diyaar garow waa inaad samaysaan aad kaga gaashaamanaysaan maxay imtixaanka soo socda aqoontuna maaha marka aad baranaysaan inaa u barataan inaad imtixaan ku gashaan aqoontu waxa weeyaan ta ku raacaysa ee naftaada saameynaysa wax kaa bedelaysa adigaa waxaad yeelaysaan waa laydinla soo dadaalay iskuulku waa idin soo kiciyey maamulku waa idinla soo dadaalay annaguna waan idin soo kicinay inaydan ka hadhin tacabkiinnii kuwa daba socdaana ay dadaalaan si kaana ugu horreeya hoggaanka aqoonta haysta bal halacsada hannaanka fiican bal halacsada hannaanka fiican habliyo wiilashan hagaagsan mar kale hanadada hoggaansha mar kale hanadada hoggaansha uqaadku aqoon ka gaari habkiyo hilinkiisa toosan habkiyo hilinkiisa toosan haybad iyo sharaftu hagoogtay uqaadka tacliin habaysan ubqaadka tacliin habaysan hibiliyo egsigiisa maanta ilaa iyo waatu sooray qaar ka mid a ardada munaasabadan lagu dhiiri gelinayay ayaa halkaasi uga mahadnaqay macallimiinta iyo waalidiinta dadaalka ku bixiyey iyagoo kuwo kalena halkaasi ay ku soo bandhigeen awooddooda waxbarasho حوتك لو وجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علمي تكون به إماما التعليم هو شيء من أسباب النجاح ومفاتيح الحياة وهي أساس الشخصية يا غير يا هدو وهل كسر راعي ورا سادة شعلي دوبضاي كوكو وفيفاني وديقادي لقا كني بيتي بوكا وعداني حد وحالي هاي ودمهد سنتهين مركي حبتا maamulkayga sharafta leh ee markasta nagu dhiiriya naguna soo baraarujiya inaanu noqono dad aqoon iyo akhlaaq leh oo ka dhex muuqda bulshada inteeda kale waxaan leeyahay maamul cabdiqaadir iyo maamul ku-xigeenka maxamed axmedba waad mahadsan tihiin ugu dambeyntii waxay halkaasi ardaydu ku guddoonsiisay macallimiintooda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay ku maamuuseen islamarkaasina uga mahadnaqayeen waqtiga dheer ay wax soo barayeen محمد متان قبل لاح محمد موت اريال تي في مقالة برعو